kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka amuuraha haweenka raadiyaha iyo tv-ga shabelle ee magaalada muqdisho. barnaamijka amuuraha haweenka waa barnaamij todobaadlaha toddobaad walba jimco walba hadaha iyo kale ayaad ka dhageysataan kana daawataan tv-ga iyo raadiyaha shabelle. barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah canab cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha dhallinyarada degmada waaberi ee gobolka banaadir. barnaamijka waxaa idiin soo saartay anigoo ah nafiso xuseen cabdi, waxaana farsameynaya cusmaan xabiib dhanka tv-ga, halka raadiyahana uu ka farsameynayo sikriye cabdalle. ku soo dhawaada mar kale barnaamijka amuuraha haweenka. waa hagaag daawadayaal, barnaamijka amuuraha haweenka ayaan gudagelaynaa. sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka toddobaadkan waxaa marti iigu ah canab cabdiraxmaan oo ah gudoomiyaha dhallinyarada degmada waaberi ee gobolka banaadir. canab gudoomiye, kusoo dhawo barnaamijka amuuraha haweenka ee tv-ga iyo raadiyaha shabelle. waa tahay canab, bal haddii aad daawadayaasha uga warbixiso taariikh nololeedkaaga iyo qofka ay tahay canab cabdiraxmaan. nafiso, haddii aan taariikh nololeedkayga koon halkaa ka sheego, magacaygu waa canab cabdiraxmaan maxamuud. ku dhalatay kuna soo barbaartay magaalada muqdisho, sidoo kale waxaan wax ka bartay isla magaalada tan muqdisho. waxaan waxbarashadeeda heerka dugsiga sare iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose intaba kusoo qaatay iskuulka 21 October ee markaa loo yaqaanaa Masal. sidoo kale waxaan dhigtaa jaamacadaha ku yaala magaalada muqdisho jaamacad ka mid ah, anigoo ka barta madada caafimaadka. waa tahay canab, waxaad inooga warbixisaa xaalada dhallinyarada ku nool degmada waaberi ee gobolka banaadir. dhallinyarada ku nool degmada waaberi, run ahaantii degmada waaberi dhallinyaradeeda ma ahan keliya dad gooni ah ama qabiilo gooni ah, waxaa degan dad collection ah. sidoo kale waa dad isfahansan. xaaladooda haddii aan ka warbixiyana xaalad aad u wanaagsan waaye, sida u shaqeynayaan iyo sida u jecel yihiin inay u horumarsadaan deegaankooda intaba. sidee wada shaqeysaan marka dhallinyarada ku nool degmada waaberi ee aad gudoomiyaha u tahay adigu canab? run ahaantii dhallinyarada waxaa u wada shaqeynaa si aad u wanaagsan. wada shaqeynta naga dhexeyso ma aha wada shaqeyn si sahlan lagu soo koobi karo, wada shaqeyn aad u wanaagsan. maxaa kugu dhaliyay inaad qabato xilkan oo aad hogaamiso dhallinyaro ku nool degmo dhan oo bulsho kala duwan leh, oo shaqsi kala duwan leh, oo dad kala duwan leh, oo dad waxbartay iyo dad aan waxbaranin intaba iskugu jira? waxa igu dhaliyay inaan qabto xilka kan ee gudoomiyaha ah ayaa waxay tahaa baahi ay waqti xaadirka ay u qabeen gudoomiye. waxaa ka maqnaa gudoomiyahooda sidoo kale dhiirigelin fara badan ay isiiyeen dhallinyartii waqti xaadirka isla soo shaqeynayna waqti badanaan isla soo qaadanay. canab, marka laga soo tago inaad hadda tahay gudoomiyaha dhallinyarada degmada waaberi iyo gobolka banaadir, ma jiraan shaqooyin hore oo aad soo qabatay adiga canab ahaan? way jirtaa, aniga waxaa barta waa caafimaad, waxaa wax badan kusoo shaqeynay waa caafimaad. waxaan bartay oo diploma ii ah midwifery oo in badanna kusoo shaqeeyay, waqti xaadirkaana aan hadda taa ku shaqeeyo badanaa markay caawinaad iiga baadaan xarumaha caafimaadka ee leedahay degmadeeda. waa tahay canab, maxaa kugu dhaliyay marka goorma ayaadse ku biirtay inaad la shaqeyso ururada dhallinyarada kala duwan ee ku nool gobolkan banaadir, iyadoo aan ognahay in dhallinyarada gobolka oo dhan ay leeyihiin xarun iyo gudoomiye dhallinyarada gobolka banaadir intaba? dhallinyarada gobolka banaadir ka degma ahaan markaa kaga soo biiraya waxaa ku biira aniga
سنة كلا ونكون يلوي تون كلمات كيسة سدحي تون كي ملا كبيرة إلى أبتنا ولو أنا جو وش قين يسي فولنتيرة عن كان قدومي عن كلي عن كأحبين وحنا يود لي يسي عن أبرت بلش لدقن كا سو وحرا بري إن هرمر جارو إن بلشنا عن وحبقنا عن كلا هرمانين عن كلا برتو بلش قيابة ذيك الدوان إن مجرى عقبات كلا كلنتي إن أنت أو تقول جرتيش قدم way jirtaa aqoobo badan aan kala kulmay title-ka ahaayo iyo dadka ah hoggaaminaya intaba dadkii aan badan inkastoo rag ay yihiin badanaana marka dumar ah tahay title weyn aad haysan lagu daleecaynaa oo lagu leeyahay gabar maan hoggaaminayso saa ay tahayna in wax kala dhibaato ah oo aan zaaid saa u buurnay aniga kama dhibto oo hore aan u sii dhaqaaqaa en waa tahay ana en waxa tahay en gabadha ay yaro dhalinyaro ah محادها مني سام مستقبل كأدي على مهان إن مركات كسو دكتو إن حرفتها عاد برتاي عاد كوش قيسو إن حلال كعاد هيسو مرك لا جسو دكتو إن أديك على مهان همي جاي مني رنتي أني أنا بآن همي جي وحوا إنك كأنك جاريول برتاد جاتي أنا عامل كسي سريسو أنا رجاني أنا كرجوينها een waata anab een ma jecelshahay inaad siyaasada aad horey u sii gasho oo aad xil maanta in xilalka aad hayso xilka weyn aad sii qabato haa waa jecelahay een xil intee la gaayo shahaadii lagu dhaho maanta anab een xil qabo een waxaad jeclaa meesha hadda aad joo inaad ka sii dhaqaaqo keliya hadda waxaa aad gudoomiye dhalinyare وحاجة على إنه نقد في اللبان وزير سياسي صدق أن هذا الوقت أسوأ صار كليته عن شغال الدولة كوسو بلا إن واتع عن إن سداد ومارسة شقظة إن وحبر الشدة إن يولي بهولها بروي ما دام أتهاي كبر إن أنت بدنا قبلها أي سن كمر من بروي هذا نيوح كقبطان إن وحبر الشدة إذا إيش قد إذا إيه حفظ إذا أنت ومريا subaxii oo kale haddii aan aado shaqadeeda ka imaado waxaa dib ugu soo noqda hoygeyga sidoo kale waxaan bartaa jaamacaddeedan waqti gaara ii leedaa oo aan aado soo inkastoo la dhaho dumarku iskuma keeni karaan shaqooyinka iyo howlaha guriga saa ay tahayna wax isku dayaa inaan intaba manage gareeyo waxaa jira gabdho badan oo wax bartaa kuna nool gobolkan banaadir aan ku noolnahay iyagu waxba ay barteen balse waxyaabaha ay barteen iyo inay shaqeeyaan intaba kuma dhiiradaan oo waxa niyadooda ku jirta in dumarka hadday wax bartaan ay jiko u dambeyso sida rag qaar iyo waalidiinta qaarba ay sheegaan bal ka waran arrinkaas sideed u aragtaa horta dumarkaas maaha keliya inay isliida guri haddaa fadhisid wax xun maaha laakiin xirfadda inaad baratid aad u wanaagsan tahay haddaa wax barato ninkan wax walba qabsan karo birtu waa wayn kartaa ama waad kala tagi kartaan caruurtaada ma aha inaad u tuugsato qof kale haddaad wax barata aad waxbarashada ku dhaqaaqdid saa shaqo ugu reysa leed haddii aadan wax baranne aad markaa technical kala isticmaasho aad ku shaqaysato guryaha ay fadhin marnaba waa tahay canab dhalinyarada inta badan waxay wajahaan culaysyo badan kuwaasi oo ay ka mid yihiin shaqo la-aan baahsan bal faahfaahin naga sii caqabadaha aad goobjoog u ahayd oo dhalinyarada inta badan ay la kulmaan dhalinyarada way jiraan waxay la kulmaan caqabado badan been maaha caqabadaha ugu darna waxay tahay aniga maanteeda xitaa da dib isugu soo noqda 2013 markaa ku biiray ilaa ibtino aan volunteerka ku shaqeynayay inta xilka gudoomiye la yidhiin kahor caqabad way tahay sababtoo ah qof dhan oo shaqeynaya saas ee tahayna aan wax mushaar aan qaadanaynin balse wax walba waxa ka weyn hadafka iyo yoolka aad leedahay waxaa mar walba niyadaada la gashtaa inaad ka gudbi doontid laakiin haddii mar walba aad niyadaada depression aad saarto aad tiraahdo ay kama gudbayso aad isniyajabiso kama dhaqaaqayso meeshaada ma jiraan canab dhalinyaro badan oo aad xilligaas adii aad isla soo bilowdeen dabcan ma jirto marka aad shaqadaas si free aad ku qabanayso baabuuraac lagu siiyo sidoo kale mushaar lagu siiyo dadka bini aadankana inta badan meelaysan wax kasoo gelinin kuma dhiiradaanay aadaan ma jiraan dhalinyaro badan oo aad waqtigaas isla soo bilowdeen
مانتنا إن كهري إن مركي عاد صورة برادكتنا هيرك أتاعين تاع وحكاوي ديو كلهان عنوي إن مركي أنا ماشي سكهريني دبعا أنا سلسي سفرنا ونكسني ويجرتي دل يا رب بدن إن هرتو مال مركا أسعت ديولك أسعت لما في ريا وحكي لي سيد يا وحلا في ريا بريت وحكتي كرتو هدي أتري عيد ماشي أنا وحأوها ريا قرش أنا قعدنا إنه من بيرجني عندنا ترسبورتيشن تونا أنا مسنجرين سيف فلنتيارا وحقو قبن جرنين ودن كينا ايه كدق معهان انا قوة ولاي عبسي بدن ايه جرتو ولا بقايو وللي هاي ادي اه دق معه شقي سيد ايه نفتا على قطر قلني ساس ايه تانو حسمين جرني وكل ديرنين جرني بل يراد وحا جرت وقت حاجر كا ايه كره بتبا قدين وداعني نفسد ان كومي هليجينو ميهل عن سيف فلنتيارا وشقينينو ايه اسل دل يراد يهاد دقار كان يسوي حريريان او ويديان أني أرجي أها أم بقني وأن دب أو غرني هذا دمرة إلا هير كان سي سوغات لكن مر البوحة لا أنا شجع حتى هذا في يول يشع قوان كنا كلا ولا بيننا إن أنا إن مدى الروينا كويدية وحيت هاي إن لأن يرادا أنت بدن مركي أركان خوف لأن يراه وحبرتي وشقي سنة إن طبعا أنت بدن محلها شقدا قريبش مقبلي أما إن قفا قرب كسي إهل كيسا een ama qof ay si qaanan baasiyo een arintaasi bal ka waran ma jirtaa een ani aan ahaan jeeda doorashada soo galay waa soo tartamay doorashada aan soo galay tartanka aan soo tartamay halkaan ku imaaday kuma imaanin graduation kuma imaanin qabiil toona juhdi iyo dadaal dheeraad aniga aan ku soo bixiyay intii aan volunteer ku soo shaqeynayay isla intaa in la eg ah ay awaalmarin iiga dhigeen dhalinyaradii aan isoo dooratay in aan hoggaamiyo ay iiga dhigtaan gudoomiye waa tahay canab maxaa kugu la yaab ku badnaa intii aad ahayd gudoomiyaha dhalinyarada ee degmada waaberi oo aad la kulantay waxa igu la yaab ku badnaa mar aan kasoo baxay barnaamij aan usoo socday xaafadeeda aan waxaan arkay waa hadda dhow inta barnaamijyadan buuqan ay taagantaha qallaasahan maamo waayeel oo masaakiin ah oon curyaan ah garabka la wado misna dhibaatooyinkan qallaasaha ay sameynayaan qolooyinka isku soo horjeedan ka qaxayso runtii aada ugu qiirooday waana wax ka aan aada ugu xumaaday canab inta badan dumarka gabdhaha ah kuma dhiiradaan inay goobaha siyaasadda oo kale ay xalal ka qabtaan inay galaangal badan sameeyaan inay dadaalo badan sameeyaan adiga ka canab ahaan yaa kugu dhiirigeliyey inaad meeshan aad in badan juhdi ku bixiso oo aada heerkan ka gaarto adi canab ahaan ma qof garab kaaga taagnaa oo mar walba kugu dhiirigeli jiraa jiro mise adi canab ahaan ayaa naftaada ku dhiirigeliyey horta asxaabta badankeeda way jirtaa horta marka ku biiraysid saaxad dowlad raskigeeda leedahaa dadka kuwana waxay ku leeyihiin meesha aad aadaysa ka fiirso laakiin ani canab ahaanteeda anaa waqti walba nafsadeeda ku dhiiran jiray anaana waqti walba juhdi ku bixin jiray waxaan jeclahaa inaan nafsadeeda heer gaarsiiyo ilaa ay xad intii aan gaarsiin karo ma jirto qof waqti xaadirka garab igu siisay intaba waa tahay canab gabangabadii barnaamijka amuura haweenka ee raadi ahay tifiga shabeel ayaan isla soo gaarnay canab waxaan rabaa inaan ku weydiiyo haddii lacala la damco in canab la casuumo cuntada noocaad jeceshahay lagugu casuumo iyo sidoo kale cabitaanka noocaad jeceshahay lagugu casuumo horta waa maasanta nafiso cunto bris ada cabitaan mango shake ama manga caadiga amaasanta arka marka loo imaado adiga midabkee aad u jeceshaa inaad xiribto inta badan madow iyo cadaan labadaas kalar maxaa ku dooratay kalarka madowga ah waa kalar aniga iska jeclaa suma aqaan laakiin kan cadaanka sidiisa badan wuxuu ka hadlaa qofka qulubtiisa waa shay cad oo iska nadiif ah sidaas oo kale qofka haddii qalbidiisa nadiif ay tahayna astaan u yahay
واتاي ان عنب ان وقدم بين ان فرصت كوسينيا ان دالينيرا دا ان كنول سوماليا قبل تولو ان عاصمة دا ودهان ان محاد كل دردار من لهم دردار من لها دالينيرا دا ودن كو حكو جرا حالة دارك ان ودن كو دسما تبعيان اي كو ديرادان لبدا دينا عساستي انتبا ان بدبادة قارن اي سميستان اما مصلحة قارن انتبا سو ودن كو حالة دا دو كو جرا ما آن حالة دا اوباهن تا سياسي و حالة دا اوباهن تا دالينيرا دا ان سكو سوا بحان اي دب واشيسين اي سميستان سو وحكو دمانا يميش وا ايجا وحمرو البدمادان وا دالينيرا سيسو دمادان ترن كوين او اوبتو إني كورت عن قلاسة ودمودة كجرو. أدب ما تسمت هاي إن عن عبد الرحمن قدومي عدنا يردا إن مامل كدمة ده قبل ك إن ومامل كدمة ده وابري قبل كبنادرة هي هاي دو برامج كامورا هون ك تفيجي راديو عشبة لمرتي ويد وده هندا وضيع لي ديك استيالا كسيم كسر دم كبين يا برامج كامورا هون ك تفيجي راديو عشبة لوحات دوات كان مرتي وهاي برامج ك أنا عبد الرحمن وأه قدومي هذا اللي يرده دقمة وابري يقبل كبنادر برامج كل حد نسوع سين إنسان يقول أنا نفسي حسين عبدي إن برامج عين كانوا كل عين تام كل مدونه حن مكجة تجي أسد أسينه بتقليه رمضان كريم Shut up.